بسم الله الرحمن الرحيم مقعد هو محمد كراسي وحن كسعدا هوم كيبل تي في مدن مدحويني وحن اسكو دايا ان لبا سؤالود او حالده تاغنا واخا ويديو انت بدن سوماليا وحن شيغتا ان سومالان كميت هي اسلام ماركاسيرا اني ولي كلو غين تا بدلكيده سومالان ماركستو وي كجوابتا او واخ تيرادا كبا مدنيين كوب اسكاش كيبل كتغني diin madalla diiday iyo go'aan ka duwan wali Soomaaliland miyaanay gaarin hadii ay Soomaaliya go'aan gaari kar weeyday maana xageenan go'aan kala ka duwan diidmada aan wali la gaarin su'aashada labaad waxa weeyii Soomaaliland 72 sano waxay raadinaysay ictiraaf ictiraafkaas ay raadinaysay marba marxalad buu soo maray Aadan Muuse Jibriil waxa uu ahaa safiirka AU da u fadhiyay Soomaaliland waraaq uu ku soo gudbiyay oo xilka kaga degayo isagoo soo qodobeeyay waliba qodobadaas hadan laba iyo saddex kaga taabto waxa ka mid ahaa in waraaqdaasi uu ku sheegay in Soomaaliland ama wasaaradda arrimaha dibadda aanay jirin aqoonyahanno u diyaarsan ictiraaf raadinta taa beddelkeeda wuxuu ku sheegay in aanu jirin kharash loogu talagalay in ictiraaf la raadiyo Soomaaliland dagaal badan baa ku socda waraaqdaasi mudan madaxweyne miyad ka aqbashay sida teeda kale miyad garowsatay qodobadaasi uu isagu isku cadsilay ee xilka kaga tagay su'aashada kale waxa weeye xisbiga mucaaradka ay wadani halka su'aalo xisbiga wadani wuxuu ka qayb kamu qayb galay shirki ugu dambeeyay la yeedatay asxaabta iyo waliba shir gudoonka taariikhda hadii dib u raacno xisbiga kulmiye kamu soo qayb gali jirin shirarka noocaas oo gale madaxtooyada gudaha ka dhacaya kulli bulshadu way qoonsanaysaa oo si khalada loo arkay inuu wadani ka soo qayb gali kari waayay waqtigiina la kamid soo qayb gali karaan mucaaradka haydeen bal isbarbar dhig labadaasi xaaladood miyaad u garowday mise umad garaamay xisbiga mucaaradka xaq buu leeyahay inuu shirka loogu yeero diiday iyo inuu ogolaado laakiin madaxweynaha qaranka waxaa loo dhaariyay inuu u siman yahay qaranka oo dhan kii doortay kii aan dooranba marka waxaa waajib ku ah marka arrin qaran uu isugu yeerayo stakeholders cidii arrinta ku lug leh sharciyan dastuurku u ogol yahay inuu wada yeero marka la ilaahdo imika arrin weyn baa soo koray oo talayn u baahanahay saddex meelood laba meelood baa waajib in loo yeero marka horeysa mid waa labada gole ee sharci dejinta iyo labada xisbi ee mucaaradka marka labada xisbi ee mucaaradka ka yiraahdo waa ka cudurdaartay isagu yeeri kara waxa aqbul inuu ka absado laakiin aniga xilka isaaran waxay farayaa marka shir qaran la doonayo state distorku oo ogolaaday ee siyaasadda talada lahaa in walba xaqiisa siiyo marka iyagay taas u taala talabaad ee warqadii Muuse Jibriil haa waa ka aqbalay waayo qofku markuu ni weyn oo waayo uga aqoonyay wixii uu kan iyo jabo amaalka uu raawadi kari maayo ku riixideedu wax badan ma dhasho waxaan wada ogsoonahay inuu aad yahay dadkeen ugu waayo aragsan siyaasiyan ee noogura aqoonta badan waliba arrimaha geeska Afrika iyo koonkan aad iyo aad u yaqaan wuxuu soo jeeday dhalin halka ayaa hal gufeeyo waa qaadanaya dhalishiisa waa dhalishiisa ee tan soo amnin boo midnu weey hawsha aad u qaban kara ma cid kale ugu yahay hawl wax ceeba ma aha dhalilaha soo jeeday inay dabcan waa in wax laga korsada waa in wax laga bartaa de wixii soo jeeday la waan weero wala qaadanay warkiisa Soomaaliland inta waxay lahayd anagu kuma jirra Soomaaliland Soomaaliland waxa waa naga mid intaana ictiraaf baynu doonaynaa mana hela meena wada kala marayn waxay la tahay hadii aad garhayso ictiraafku beesha caalamku yaala dowladaha caalamka qof baana ku qaatana adeydo waa inaad ku qanciso ilaa dadka kale ka amusibisa wala waxba ka maqan marka ha dheeraato ama aad ka tahay waa labadeedoo oo joogsan mayso ictiraaf doonkeeda in badan weyn soo dadaal la weyn goono wala garowsan yahay maanta oo hadal firso 10 sanadood ee si horeeyay maanta maqaamkeena caalamiga uu kala duwan yahay qodobka su'aashu waxa ku xidhan tahay meena wada kale ugu wareegna garaneen bal garta ayna hayna oo caalamka kala garabayna wadada ka aan hayna wareegina adaan ugu soo kordhin doona wali aan Faisal FIFA waxa ka socda telefishanka Somali Cable su'aashu waxa weeyaan tani intii xilkaad haysay waxa si weyn soo badanay inkastoo ay ahayd mid soo taxnayd ba xadiga lagu lacay dadka baraha bulshada soo dhiga qoraalo iyaga shakhsiyan ay shakhsiyadooda kaga hadlayaan Soomaaliland ku aadan ama adiga mid ku waadan ba kuwaas oo xabsiga loo taxabo taasoo dad badan aaminsan yihiin inay abuuri karto in dadkaasi ku soo dhiiradaan inay farabataan xadhigaas oo sumcad iyo galabtikooda dhankooda u kordhin kara mid kale waxaa jirta kulamo isdaba joogood la qaadanaysa intaad xilka haysid boqolkii isha ugu dambeysay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale shirkudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada taasoo dadka badankoodu kugu dhaliilayaan in ay saameyn inay markhaati kici karto in dhankaaga ay jirto xilligan inaad xilkii
awoodi weydiisa markaan aad la qabsan weyday taasina ay keenaysaa inaad la tashi fara badan samayso labadaa doodood xaaskiga difaacaysa waana maasanta madaxweyne fulay baan ahay anugu anaaba ku sheegay mas-uuliyadda meesha taala waa ka baqdaa aada iyo aad bay u weyntay dabeetana waxaa loo sameeyay in quray inaan u talaynine talo badan la ururiyo dowladda iminka waxaan sameysanay sideetan laba iyo laban inoo baarlamaana warar taladaa soo sheera waxaa yaalla sideetan iyo laba qof oo guurtiya waxaa talada soo martaa laga sheegay halka waxaa jooga maxkamaddii sare oo intaasoo xaakimiya awooddeeda leh oo wixii intaasoo geysay haddana soo maray isaga tifka dib u jeegalaysa waxaasu dhan waxaa loo samaystay waxaa soo baxaya noqda wax la miisaamay oo mushkiladba ka hor timaada dee ilaahayna qur-aanka ku sheegado washaawirhum filamri baa layna yidhi haddaba ta ku xigtana ku dar faidaa casamta tawakal cala allah markaa marka hore talada badso oo talada iyo arrinta ku taalla ka baqo oo ciddii xaq ulaba xaqeeda sii marka go-aankaa laysla wada gaadhay inay saa tahayna ku adkow baa la yidhi dee markaa inaan shawr ka badiyo oo ciddii howlahaa lahayd de anigu danbaan mooday ninka igu dhaliilaya isagaa iman doona oo keligii goyn doona kaasi waa iga caloladigii anu fulahaas kale dad badan baa la xidhaaday bulshooyinka ka hadla iyo halkaa horta anu ma ogi laakiin mid baynu heshiis ku wadana dhammaanteen idinka iyo ummadda iyo diimaha samaawiga iyo sharciyada adduunya kale qofku qof kale aynu ku gafin hadduu qofku qof ku gafana in sharcigu kala qabto haddii qofkaa la xidhay lagu xadgudbay waa dembiba ma ogoli haddii dembigaa lagu qaaday kii inaga dhexeeyey uu yahayna dee waa halkii la sudiray xukuumadda waxaynu u dhisanay inay dadka kala haagto oo ay qofku hadduu gaf bulshada ku galaayo ama qof inaad ka qabato ninkaa la xidhay ninku ama dhakhtar ha ahaado ama sheekh caliwe masaajidtukiye ha ahaado ama saxafi ha ahaado waxaa looga baahay inuu shaqadiisana qabsado dadka kale aanu ku gafin mujtamac waxaanu hubsanaynaa dadkaa la xidhay hadday dee mujtamaci iyo xeerkii inuu leeyahay gudbeyna adaa u qiilday anuguse waxaan kaala mid ahay qof aan dembi gelin oon sharciga ku xadgudbin inaan la xidhin waan kaala ilaalinayay dhaariseen dhaartaa waxaa ku jirta kakardarana qabadee saxafiyiintu war dadku mi lamid yihi waa bini aadmu waana gafi karaan waana saxmi karaan marka waxaa inoo heshiisa qofka saxafigii inta aanu dembi gelin waa xor xorinta lama dhaawici karo hadduu cid dembi ka galayna sharciga u taala isagii ciddii u ka galay aad baan ku salaamayaa kaaga mahad celinayaa kulanka warbaahinta aad u qabatay warbaahinta iyo bulshada aad farintaada ku gaarsiinaysid laba su-aalood baan insha allahu tacaala ku weydiinayaa su-aasheeda hore waxa weeye xukuumaddii kulmiye ee tan ka horreysay madaxweyne axmed sinaaye madaxweynaha ka ahaa toddobada sannadood marka laga yimaado bilowgii laalistii xeerkii xanibayay dadku inay somaliland iyo soomaaliya isaga gudubkooda waxay xukuumaddaasu ku guulaysatay oo aanay caqabado kaga horimi jirin in mashaariicda horumarinta ee somaliland ay hesho inaan la siyaasadeyn oo koonfurtu aan la siyaasadeyn heshiiskii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay jabuuti oo ay labada madaxweyne ku kala seexdeen in aan la siyaasadeyn arrimaha horumarinta adigu ka madaxweyne ahaan muuse waxaad xukunka joogtay hadda hogaaminta talada dalka 120 cisho muddo ku siman waxaad moodaa inaad tiraba dhowr jeer ka dhawaajisay ereyo kakan oo koonfur iyo ku saabsan iyo xukuumadda muqdisho miyaad weyday xalkii axmed sinaaye xukuumaddiisa uu ku heli jiray inuu ku soo dabaalo oo muraadada arrimaha bulshada ee horumarinta uu kaga fulshado danihiisa gaarka taa miyaad tahali kar weyday su-aashayda labaad waxa weeye labadii doorasho madaxtooye ka dhacay somaliland ee ka horreeyey 13-kii noofembar waxay ku soo dhammaadeen si nabadgelyaa hase yeeshee middii adigu aad ku timi hogaaminta talada dalka waxa ku dhintay dad arrintaasi dareenkaaga wax raada ma ku samaystay mase ku leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh bini aadmiyaba halku doonaba adduunkaa joogee oo dhibaata gaadho qof walo bini aadmi waa u damqadaa qof reer soomaaliland oo dhintayna inta qof walo u damqaday ileeg baan u damqanaya weliba xil baa isaaro waana ka duuqashi badnaada waayo anaa odagoodiya wixii nagaa dhintay wixii nagaa dhaawacday nasiib darre ahayd eedeedana waxaa le cidda dabkaa shiday ee dadkaa kicisay waxaa ka dambe way ka dhintay dadkii dadkaa abaabulay ayaa eedda ifi akhriba loo raacaya ee sabab la-aan u gelisay colaad iyo dagaalan jogeed iyagii boliiska isku dhuftay aada baan ugu xunnahay waana ka dareen qabnaa waana ka gurmayna annaga xukuumadda
booliskeena baa lagu dhaawacay shicibkeena baa lagu dilay maxay la dagaalamay maxaa dagaalka kiciyay ciddi dagaalka ka kicisay ee dadka beenta ku abaabushay ee mudalada ka kicisay ayaa fi akhri loo qaba taas ku dhaafay talabaad waa runtaada marka laga soo bilaabo shirkii London 2000-kii iraadti ka dambeysay shirar baan walaahayn ista maraha dhowr iyo toban shir baan yaray inaga ay koonfurto qodobada ugu muhiimsan ee ku heshiiska ay waxay ahayd arrimaha horumarka iyo mashaariicda iyo naas ka siyaasadeed ee qolol bahluuda tii un baan wadaa kulmi aanu nahay dowladdina waa continuation xisbiga kulmiya barnaamijkiisa wadaa tii horey ka waday dhab aanu ayaan lahayna laakiin dee aadna journalist baad way isognahay oo waliba jariid yar oo aad af dheer baad qortaa nimankii aynu wada heshiiskan wada gala waxaanu ka doonaynaa waxa aynu wada galay inay fuliyaan yeenaan mashaariicda programmiska saasay baan nidi tu walo in ku heshiinay baa way ka baxeen waliba waxay ku dareen cuna qabateen tii hawada ka mid ah oo heshiiskeedii oo qoyan oo saxan aynu hayna way ka baxeen tii mashaariicda ka mid ah waxaa la wixii mashaariic Soomaaliya caalamka u jooga dagaal bay ka galeen ilaa aynu raadinno sidoo kale special case Soomaaliya loo qaado way hadda ka dagaalamayaan marka waxa ka kalida keenaya heshiiska way naga baxeen dagaal way nagu qaadeen kuwii horena way joojiyeen bal hadda adigu afkar kulaa la ii sheeg saaxib arurtan kaas weyna soo qorto gacaygu waa barkad kaariye waxaan ka socday idaacadda VOA madaxweyne maamulka hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya in badan baa laga wada hadlay ama wadahadalladiina qayb bay ka ahaayeen horintii u dambeysay ee shaqaalihii ka howlgalay Nairobi Muqdisho ka degan toddobaadkii hore Arbacadii macnaheeduna loo dhigayo sida dowladda Soomaaliya sheegtay in maamulka guud ahaan iyadu ku wareegay shaqaalihii halka ka howlgalayaan mowqifkiina ka xukuumad ahaan maxay tahay mowqifkeena dee muddo sanad arintaas tiitabay soo ma ogro waan ka dagaalabaan af tacwad cid waxa xasan xeerkan ku dagaalamayna ee doodina waxa weeyey 39kii golaha amaanku wuxuu soo saaray go'aan qaraar uu leeyahay hawada Soomaaliland ilaa inta Soomaaliya shiinayso waxa laga maamulayaa ECAW oo Nairobi la geeyay waxana saaxiib Yusuf Qaali general secretary ahaa ka hooseysa ma bedeli karto haddii bedeshana waa gabsoonaan la loogeystay waxa la isku hayaa waa feorka waxa weeyey feorka halkii hore Muqdisho yaalay oo Soomaaliya markii la wada ahaa feorka marka waxa la flight information radio waxa loo raray Nairobi ECAW baa gacanta ku qabtay si dhex loogu hayo waxa la isku hayaa waa dhaqaalaha ka soo baxa highway-ga dulbar Soomaaliya iyo Soomaaliya shirkii Istanbul iyo Djibouti waxay saxayeen oo labada madaxweynaha isku tagay ay saxayeen in loo qaybiyo Soomaaliland iyo Soomaaliya dhaqaalaha ka soo gala hadda dawladda cusub ee timid waxay tii dhaqaalaha anaga wada wada qaadanayna taa dacwadeedii waa ku jirta ilaa secretary general ku awooda oorayna qeylkii sharci iyo iska dhaaf kii hore Butrus Qaali iyo security wareejiye kii inaga iyo Xasan Sheekh aan ku heshiinay xamar ay diiday taa dacwadeedii ka harbay waanu ka dagaalamayna adduunyadan hadda wax lagu dagaalamaa qaalan iyo warqad iyo aqli iyo sharci ka daalimeen waana soo dhacsana waayo waa xaqiin waa xubgaar laan anigu waxaan doonayaa inaan ku wadiyo su'aal aad adigu go'aankeeda adigu lahayd waxa jirtay gudi aad waa dhawayto soo saartay oo ahaa saxiir bararka iyo arrimaha saadka iyo arrimaha ee dahabtiyo waxa dadkii bulshadii markaan anigu ka turjubo inagaga soo noqonaya waxa weeyaan go'aankaaga wuxuu noqday waxtar wax yeeloobay waxba aad islaahay tar laakiin saaka weyn ognay $100 halku marayo waliba gacantiisa dambeytiisa hor bulshadeenuna $80 taan iraahdo waa maxay heeda wax $100 ka yar ayaa dhayli laafkoodi income kooda ku badan yiin go'aamadii gudidii saxiir bararka iyo jaagoynta shilinku ay soo saareen adigu magacowday dhalinyaro badan way ka yimaadeen oo ama ha noqoto dhinaca waayaregnimadooda ha noqoto dhinaca go'aan qaadashadooda ha noqoto inay maxay heeda gacmo saddexaad iyo kuwa afraad loo tirinayo ya dadkiina focuskoodu wuxuu saaray ama dawladdi ha noqoto ama ha noqoto stakeholderski sixirka gacanta ku hayay in maxay heeday go'aankii uu ku koobnaado kaliya ama ii dahab ama saad laakiin aan halka meel loo dhaafa jirin taladiina ay idin ka baahday arrimaha maxaad bulshada ka hadlay horta arintu waa arrin waa leenahay waa runtaa gudina waa u saaray dhammaanteena hareerna ku joognaa inay arintaasi aynu xal u helno halkii aynu helnay wuu cuslaaday waanu jiitamayaa baalkeena wali wuu sii socdaa waa runtaada dadaalamayaa laakiin hal baan u arkaa
inaan joogno tallaabo wanaagsan oo guula. Intii aanu jirnay, weli dadka marketkeena ka wada shaqeeya lacagta iyo sarifku. Tala ay ku midaysan yihiin oo lacagteena iyo sarifkeena dhaqaale ahaan uga wada hadlaan oo u dejiyaan si aan u xalilna, horumaynaa gaari. Maanta waxaynu haynaa institutionska lacagta kaashka ahaya ama wax bedela gacanta dawladda kuma jiraa. Waxaanu qaadanay suuq xora, shirkadaha lacagta aynu haya miisaankeeda, sarifayaasha ayaa ku shaqale. Waana taynu dooranay suuqa xorta ah inaynu dhaqaale ku maamulno. Suuqa market free-ga marka la yidhaahdo, qolada culimada badan ka qortay kutubta, waxa la yidhahdaa gacana la arkayn baa maamusha. Maraykanka aad arkaysa u lacag badan iyo ninka soo lacag leh suuqa xorta ah nin isagu kontrool gacan ku haya ma jiro. Aruurba gacana la arkay isaga isbiisaamo is dheertira. Waa sida jirka u kale. Hadday meel xanuunsato, dawada tan u qaado, tii kale u duqay ka ilaali. Marka geli mayna wax badan baa ku xeersan. Maxay u haynaa maanta? Horta waa kow. Kuma xidhna iidaab iyo saado kaliya. Waa yaryan iyagu weliba factorkooda. Waxay ku xiran tahay saynu waxu kharash galayno. Waxaanu soo saarno. Lacagteenu xagga qabata qaranka. Waxyaalo badan baa jira oo baahan inuu dib ugu noqono. Cala kulli xaal arrintaasi waa runtaada. Xalka aan doonayno kaba inaan gaarin. Laakiin wadadeedu haynaa. Maanta waxaanu haynaa. Shirkadaheenni waaweynaa ee dhaqaalahay oo ku heshiisa iyo banki dhexe oo ku heshiisa wadajir war xal ku ballaaraysa inuu xalila. Maanta dhowtan khudbada ka akhriyay labada gole waxaan dhiiray shirkadahaas waxay qaateen go'aamo ku adag iyagoo dadka qalanka eegay oo talaabo hore. Nin maalintii macaash laga yaabo intaasoo maryar inuu macaash bisha ama shi ayaan wadada ka bax. Waa aqbalay. Waa talaabo horumara. Weliba wuxuu la diyaar yahay warseen u shaqeynaa macbaanka. Halkay arrintu ka fadhido waa meel culus waynu noqon doonaa. Marka prosesskii aanu qaaday dee maalin iyo laba iyo wiik toban ku xalisi maayo. Weliba wax ka hor imanaya waxaan filayn oo halkii aad wanaag ka doorsay wada kala kula qabta. Waana sood bashaad xal u heshaa. Waana oran intaa way socon wadaan iyo jawaab ka farsameen. Halkay fadhido arrinta sicirku aynu isla wada ognahay inuu sicirku inuu kaco inteeda badan waxaan ka wadanahay qayb. Waayo dalku haddaan wax soo saar lahayn oon qofku wuxuu leeyahay xidhanayn wuxuu leeyahay aanu cunayn una diyaarahay inuu diyood wax ka doonayo baalaska dhaqaale u dhacaya. Laba markeena waxba soo saaray. Laba xoolihii laynoo dhaqay reer miyiga laba dhibaato kaga dhacay aynu wax ku miisaami jirnay. Mid waa abaartii xoolo yaraysay, midna waa suuqa naga xiran. Waa dhibaato labaad soo baxday. Waa ta saddexaad. Mashkaladda ugu weyn markeena haysataa waa qaadka. Qaadku awal hore dhibaato inoo lahaa bulshada iyo caafimaadka. Laakiin maanta bil walba waxay naga saarayaan boqolaal kun oo doolar oo kaasha oo aan baan marayn inta aan lagu qaaday dowladda loo geeriyo. Marka majintaad cunta iyo labaatanka doolar cunta waxay ka go'an tahay dalkaaga waxaana kordhinaysaa sicir bararka. Factoriskaas oo dhowti haddana waa lala dadaalayaa ilaa shalay stable buu ahaa. Hoos loo dhigana waa lagu jiraa. Talaabooyinkay wada qaadeen shirkadaha waaweyn ee sarifka haya. Markii hore shirkadaha waaweyn si la isu fahmay adkaan lahayd. Yaadkay waa la isla talaabo qaaday. Hadda waxay gaadhay qoladii sarifayaasha ahayd. Xaggee lagu arkay aduunka? 6,000 oo sarif leh aduunka ka jiraan. Qof walba maqaashaa sarif buu bilaabay. Soo in sarifkii horta la uriyo maaha. Soo inuu baanka dhexe kontrolo maaha. Soo in shirkadii sarifka iyo baanku isku xidhaan maaha. Soo inay is-aaminaan maaha. Horta baroskaas aaminka 188 nodu. Ilaa kii gidaar ku sarifayay inaan gaadho. Ee joogay ceergaabo iyo kii lagu cadda joogay iyo kii joogay laascaanood. Inay shirkadihii lacagta hayay iyo qofkii sarifayay in xataa aqoon sarif u lahayn iyo baankii dhexe inay suuq ku xirmaan baa wareysa. Istabkaar uu ku gelisay rakii hore. Kaanu ku jiraa waxa weeye in ay wada gaaraan sida sarifka loo maamulo. Saddex, waxay nagu soo noqonaysaa dawladdu ha samayso dhaqaale doolaro suuq jabiya. Lacagtii waxaanu free market baanu ahaa shicibka haya, private baa haya kamariga. Dawladda facilitation iyo caqli baa laga rabaa. Kii baanu wadnaa? Weliba qoladiina miidi u diyaatirka afraad baa tii. Darsa, oo ka qayb qaadanaysa loo dejinayo. Waa waxa transparentkan wada wadnay. Waan ku ammaanayaa qoladii gacanta ku jiray, hadday ihiin shirkadaha waaweyn ee sarifka gala, ilaa sarif la sheer yar baanka dhexe iyo guddidiiba. Laakiin runtii waa hawl badan oo aad u culus oo xanuunkeeda leh oo fikirkeeda leh. Halka wada qayb galan leh. Hello, first of all.